goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa goor dhaweyd markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay dagaalka maalmihii u dambeeyay ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qorqor ayaa u horeyntii ka tacsiyadeeyay dadka ku geeriyooday dagaalkaasi halka kuwii ku dhaawacmayna uu Ilaahay uga baryay caafimaad degdeg ah isagoona sheegay inuu aad uga xun yahay barakacinta dadweynaha Gurceel. waxa uu sheegay in koox ku been abuurata magaca diinta Islaamka si ay u fuliso damac shakhsi ah oo ula jeedo ahlu sunna ay bilowday dhibaatada ka dhalatay Gurceel ayna duulaan ku tahay nabadda maamulka. waxaa shacab weynaha Galmudug uga tacsiyadeynaya dhibaatadii ka dhacday Gurceel si gaar ah waxa uga tacsiyadeynaya shacabka Gurceel duulkii hubaysanaa ee ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee ahlu sunna wal jamiica magac wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqeyn ayuu yiri madaxweyne Qorqor. sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xaliyo wada hadal hase yeeshee ahlu sunna ka dhaga adeegtay arintaasi ayna qaateen inay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon sida uu sheegay. 22 bari ayay fadhiyeen kooxdaasi duulka soo qaaday intaasi waxa uu u gudbinayaa oo ka codsanaya inay ka baxaan degmada Gurceel oo dadka u daayaan xasiloonidooda iyo dawladnimadooda waxa ay qabaan oo tabasho ahna si nabad u sheegtaan. taasi bedelkeedna waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xiriir ciidan ay ka dhigaan Gurceel. waxa uu sheegay in dawladda Galmudug ay ku qasban tahay inay dagaal ku qaado si ay isku difaacdo maadaama uu sheegay in ahlu sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dawladnimada Galmudug. waxaa cadeynaya oo ku celcelinaya mowqifka Galmudug waa in qof kasta oo muwaadin ah oo tabasho qaba inay la fariisato oo laga qanciyo wax kasta oo uu tabanayo. dawladda Galmudug marnaba ma aqbalayso in dad iyo deegaan lagu qasbo hub iyo qori caaradii lagu kala gooyo Galmudug. ugu dambeyntiina waxa uu ku dhawaaqay guddi cusub oo ka kooban xubno golaha wasiirada ah iyo maamulka degmada Gurceel oo loo xil saaray inay gargaar degdeg ah gaarsiiyaan dadweynaha reer Gurceel ee ku barakacaya dagaalka socda. waxa uu ugu baaqay dadka reer Galmudug dal iyo dibadba halka ay joogaan inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay gaarsiiyeen. sidoo kalena dawladda federaalka iyo hay'adaha ugu baaqay inay gacan ka geystaan xaaladda bini'aadanimada ee ka jirta magaalada Gurceel. dhanka kalena dhacdo murugalaha ayaa xalay fiidkii hore ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda oo basiibka ee degmada Wadajir kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiis ku dilay mindi ama toorey uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. marxuumka oo qiyaastii 60 jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqaysan jiray. wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay oo isna 20 jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Cismaan Garboojo. mid ka mid ah ragga isla shaqaysan jireen aabaha la dilay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen wuxuuna sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabaha. sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu baxsaday wiilka dilka geystay isaga oo ugu baaqay saraakiisha alaamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha baxsadka ah. midan suuqley isla ahayn oo Garboojo la oran jiray oo suuqa si weyn looga yaqaanay isla markaana aan isla ganacsanaynay ayaa wiilkiisa mindi ku dhuftay ayuu yiri. waxa kale uu intaasi ku daray anaga suuqa ayaan joognay telefoon ayaana loo soo diray isagoo isbitaalka loo qaaday markaa laga soo celiyeyna meyd ayuu ahaa wiilkii waa baxsaday. dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay uu muran ka dhex jiray qoyska wiilka dilka geystay oo la sheegay inuu lahaa balwad isla markaana uu isticmaalayay daraagis sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. dhacdadan ayaa si weyn la yaab ugu noqotay dadka deegaanka waxaana guriga marxuumka buuxdaafiyay dadweyne isaga kala yimid xaafadaha Muqdisho. allah u naxariisto ayaan marxuumkaasi leenahay. daawada waad mahadsantahay haddii aad nala joogtay ilaa muuqaalka dhamaadka fadlan waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channelka si aad ula socoto warbixinada caalamka iyo kuwa Soomaaliya kuwooda ugu dambeeyay iyo kuwa ugu hadalhaynta badan. mahadsanid.